halkan waxaan ku qabanayaa maaso baroodiiqa oo magaceeda la yidhaahdo geedsan oo nagu baroodiiqayo nabadoonkii weynaa ee guursida ahaa xaaji cabdikariin xuseen cabdi waraabe loo yaqaanay. Waxay tiri, geeriyay gartaa weeye adi inaad qurgoysaaye galidiyada gaday weeye anna gibil dubaaxshaaye go-aanada ilaahay ma jiro axad gareefaaye ha yeeshee markuu geedsan jabo waad gilgilataaye samataliyo weligaa galbaday saw la garan maayo. Markay nabaddu gebi dheer kortay guunyo lagu waayey ee uu gacalku kala eeda galay urna kala guuray ee gamaska dhiig lagu aslee fiidka galawyuusay ee godobta lagu dhaashadee gowrac lagu faanay ee guriba gurigii ku xigay soorka kula giirtay gun markay gobtii noqotay ee garasha dhaandhaantay nin guntadee xilkiisuna gubo nabadda guubaabshay nin yaqaan gadaafada xigtada guru dambayskeeda nin ka giiga guutiyo col iyo guluf lahaanseeyo gar ilaahay waa lagu yiqiin garasho waa yeele inta uu gurmaday uu saq dhexe guura bahaleeyey intuu geeduu beeruu xornimo golo u waageeray inta uu gudbooniyo sinaan gurayay raadkooda ee uu tiisa gaarkaa gembiyey saw la garan maayo godob huursan urxumo gingiman ciilka iyo geydha niman garar u liilay naftoon xadhig ku soo giijin niman garar u liilay naftoon xadhig ku giigiijin gundhisaa hoggaangoosa taageelan carataaba garqaadiyaa ibliiskii gafale gaalibtaliyaaba gaaleef inuu qaato oo gacan ku ciil beelo waa dhaqanka guunka ee guracan gancana aan layne ninkii guriyey caadada gunta aana gacal xaaqa gar ilaahay saw maaha weli muumin garabdaarre waxaa laga guntuu maalinta geedka kaga baanay ninkan gororka ii quurin ee igaga gaashaantay sideen gumac rasaas ugu dhuftaa waad kaskadanteene siduu arsi uga gows qabsaday saw la garan maayo. Kiyo gabana isagoo gu boqol guud ka maray ayni dharaar qura kamuu gaabsan jirin waana gada weyne ma gabloolin kama gaagaxayn gar iyo waanwaane hayskanina haysgoyninay yaan la kala guurin gobtu waa gosheetii la galo uunka lama gowrsho inuu dhaax garoorkii murtida gaawo nagu siiyey oo uu gogol walaalnimo jeclaa saw la garan maayo. Ninka garasho dheeraa dadku guula ku dhex beeray welibana guyaal badan ogaa gala baxaalkeeda welibana gaboodiyo ahaa gaarhaya aan seexan welibana guddoonyo ahaa guurti lagu eerto welibana gar eexiya necbaa daalin garabsiinta oo gutay xilkiisii ragyahu geliya taariikhda ninba goor la qaadayba wadkii loogu xidhan geede gelin baynu joogjoogannaa waan ka gudannaaye ninba wuxuu galaa loo guntaa lagu guneeyaaye bari iyo galbeed iyo nugaal guban ilaa hawdka gadhmadooba guxushaa haween canuga qaangaarka geyigiyo dadkaagiyo cabdow garangartii taalay giddigood ilmay duugayeen duca ku gaadhnayde galladiyo abaalkaad lahayd gocurma moogeyne halkaad kaga gufaysnayd intaa gocasho eegaysay ee dib u galaayuusaysaa gebin yar maahayne gega nagu bannaan buu lahaa gebi dadkaagiye gudku kuma ciriiriyo qabrigu gurinabaadiino galbataya ilaahay ku gee daaha garabkiisa annagana samaantuugu yaal noogu gacan haajay rabbiyowna garansii aday taadu gudubtaay.